naga dacwo jiraa 100 garan ka dacwooday naga casho way sidii dhagaxyeeyayda mar iga gubto taleefan iga hadlayday haye sidii bitirtaan gacantaysa maxay ku samaysatay maxaa ku dhufatay midii kadib markii aan midii ku dhufatay maxaa ku ridi ya jawaan kadib waxa ay geysay البادية ياكل اوغا يا وشك قفنا ماشي بدي حاجه يقول فقط حاجه يقول فقط ماكو بري حلم ايه هذا يا شادورك دور وين ورا سجدة واحد ماشي مرة العرب مين يا لا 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 ماشي مين قولي قولي اسمك بريد قولي قولي اسمك بريد banaanka xagga badiyaha meesha ugu turayay meesha ugu turayay xagga ahayd ya meesha ku dirtay marka xaafada soo gashatay oo gowracd xaafada soo gashatay oo gowracd miyaa xaafada soo gashatay heh banaanka gowracd cid kale joogtana arag ma tahay shaqada cid u dhowey lama arag ida ayay dhowey ma macnaa waxdo ama ka kuma wuxuu ibn ma arkaa waxaad u sheegtay markii arrinkaas u dhaceen oo aad tiri waxaasaa dhacay oo saasaa wax u dhicin ma jiraan qofna maala sheegin.